ਸੁਣ ਲਓ ਵਰਕ ਦੌਰ ਨੇ ਆਣ ਸੀ ਮੇਰੀ ਫਿਰ ਲਨ ਹਦੀ ਅਨੁਕੂਲ ਸੁਕਾ ਸੋ ਸਕਰਬ ਸਰ ਗੰਬੇਲ ਕਫਰ ਦਾ ਵਰਕ ਕੇ ਗੁਦਮ ਬੇ ਯਵਾ ਦੌਰ ਨੇ ਮਾ ਇਸਨੀਨ ਅਹਫਦ ਬ ਹਸਾਸੀ ਆਈ ਨੋ ਸੋ ਸਾਦ ਫਦਲਨ ਨਲ ਜੋ ਹੁਕ ਹਸਾਸੀ ਆਈ ਯੋ ਫਦੇ ਹਦ ਵੀਨ ਕੋ ਸੋ ਬਹਦ ਵਜ਼ੀਰ ਕਾ ਅਰਮਹ ਦੀ ਬਦ ਮਰ ਕਲੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟੀ ਅਦੈਨ ਆ ਯਾ ਲਸੋ ਬੰਦੀ ਅਹਮਦ ਈਸਾ ਅਵਦ ਯਾ ਅਬਦ ਸਈਦ ਮੂਸੇ ਔਰ ਲੁਨ ਸਦ ਦੇਖ ਵਹ ਬਰਸ਼ੁ ਆਲਮ ਯਾ ਅਸਲ ਮਰ ਕਾਸਿਨ ਅਬਦ ਸਈਦ ਮੂਸੇ ਔਰ ਅਹਲ ਤਲੀਹ ਮਦ ਹਵੀਨ ਫਰਮਾਜੀ ਦਨ ਕਾ ਅਬਨੀ ਕਾ ਯੋ ਵਜ਼ੀਰ ਕਾ ਅਰਮਹ ਦੀ ਬਦ ਮਸਤਰ ਅਵਦ sida ay la wareegay ka tirsan wasaaradda waxbarashada ay la wadaageen warbaahinta qaar waxaa boqortooyada Thailand ay siisay dowladda Soomaaliya 24 deeq waxbarasho oo ah heerka labaad ee jaamacadda Master Degree deeqdi waxbarashada oo la soo mariyay sida sharciga ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa isla markiiba jawaab celin ka bixiyay si hayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo la taliyaha amniga madaxweyne farmaajo Cabdi Saciid Muuse waxayna deeqdii waxbarashada jawaabteedii u gudbiyeen safaaradda boqortooyada Thailand ay ku leedahay dalkaasi Kenya sida warbaahinta qaar ay ogaatay waxaa deeqda waxbarashada lagu qoray 24 dhalinyaro Soomaaliyeed ah 14 gabdho ah iyo 10 wiilal ah oo kulligood ay isku jifo yihiin si hayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga ee madaxweyne farmaajo isla markaasina gabi ahaanbo qaraabadooda halkaasi u dirsaday waa fadeexadii labaad ee bannaanka u soo baxday ee Axmed Ciise Cawad kadib markii uu ku qoray safaarado ilaa 30 qof ay isku jifo yihiin 2 toddobaad ka hor tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre waxaa laba jibbaarmay musuqmaasuqa ka jira wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa toddobaadkii hore xukuno kala gedisan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu helay dembiyo musuqmaasuqi xatooyo xoolo dadweyne ah waxaase shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta aan tallaabo sharci looga qaadin wasiirada qaarkood oo si aan gambasho lahayn u caadaystay xatooyo iyo musuqmaasuq ay ugu danaynayaan dadka ay isku jufadayihiin isla markaasina wax cad loo jeeda ay yihiin wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre oo guluf colaadeed kala dhexeeya Puntland ayaa ka gaabsaday in uu arrintani soo hadal qaado ama uu soo dhexgalo markii dagaal ba'an loogu qaaday baraha bulshada oo hoggaanka uu ka ahaa Cabdi Saciid iyo wasiir Cawad si kastaba ha ahaatee maadaama warbaahinta ay heshay bannaanka loo soo dhigay waxaa macquul ah dhowaan in maxkamad lagu qaadi doono wasiirka wasiir Cawad oo markii labaad lagu helo musuqmaasuq xooggan isla markaasina macquul ay tahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay arrintaasi ugu dambeyn ay ku qabato dhinaca kale fadeexad kale Mareykanka Soomaaliya amnigeeda waxaan ku bixinaa 5.3 bilyan waxaan natiijo ahna kama soo baxaan keliya waa la lunsadaa dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dib u soo celin doonto ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixiso lacag dhan 5.3 bilyan 20-kii sano ee lasoo dhaafay hase yeeshee aysan jirin guul weli laga gaaray Charlotte oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee UN-ka ayaa hadalkaani ka hor jeedisay golaha ammaanka iyadoo aan shaaciyada oo shaacisay in natiijooyinkii ka soo baxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isku dhigma Mareykanka waxa uu wali wadaa duqeymaha uu la beegsanayo saraakiisha Al-Shabaab waxaase shaki ku jirin in tallaabo militari keliya looga guuleysan karo ururka Al-Shabaab laguna soo celin karo amniga iyo xasiloonida ayay tiri Charlotte sidoo kale waxa ay sheegtay in Mareykanka uu walaac ballaaran ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuur ahaan loo siiyo Al-Shabaab iyada oo tusaale u soo qaadatay weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ku qaaday Hotel Elite iyada oo sheegtay in dhaqaalo laga qaaday ganacsatada Soomaaliyeed lagu soo abaabulay weerarkaasi Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeray dhinacyo fara badan sida amniga iyo dhaqaalaha sidoo kale taliska Mareykanka ee Afrika ayaa duqeyma dhinacyo cirka ahi la beegsada saraakiisha Al-Shabaab iyada oo la taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab xuk xasaasiya madaxweyne farmaajo agaasimaha nisa oo qorshe xalis ah dejiyay doorashada Hirshabeelle isla markaasina doonaya wixii Xasan Sheikh Maxamuud uu saxiixay isla markaasina uu hirgeliyay inay iminka burburiyaan maadaama ay doonayaan inay inqilaab ku sameeyaan kursiga beesha xawaadle ay ku leeyihiin Hirshabeelle isla markaasina halkaasi ay gebi ahaanba burburiyaan iyadoo ay soo dhawaatay doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa soo baxay qorshe doorasho oo madaxweyne farmaajo ka damacsan yahay maamulkaasi kaasi oo fulintiisa loo xilsaaray agaasimaha sirdoonka Nisa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir
sidaan hore u tegnay qorshahan ifilla Soomaaliya ay wadato ayaa ah mid aad u gurucan. Warbaahinta ayaa ogaatay in Fahd Yasiin uu kulamo la yeeshay sidaan hore u sheegnay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyadoo loo sheegay in dawladdu ku taageerayso inuu isu soo sharaxo madaxweynaha Hirshabeelle taasoo uu qaatay kuna howlgalay taasoo ka horjeedo heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi oo xilligii madaxweynaha Hirshabeelle loo qoondeeyey beesha Xawaadle halka beesha Abgaal loo qoondeeyey madaxweyne ku xigeenka iyo caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo dhisay Hirshabeelle isla markaasina waxa ah halkaasi lagu heshiiyey in caasimadda laga dhigo Jowhar isla markaasina madaxweyne ku xigeenka ay ku qaataan beesha Abgaal halka kursiga madaxweynahana ay qaataan beesha Xawaadle isla markaasina sidaasi heshiis loogu dhisay. Laakiin farmaajiye Fahd Yasiin ayaa damacsan gabi ahaanba qorshihii Xasan Sheekh uu dejiyey. Qorshaha madaxweyne farmaajo ee hirgelinta uu wado agaasimanisa ayaa ku saabsan in doorashada soo socota lagu soo saaro Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle taasina ay caqabad ku noqoto ama ay yareyso fursadaha musharaxiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ee doonaya in madaxweyne farmaajo kursiga kula tartamaan doorashada soo socota. Taasi ayuu ka cabsanaa isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo Nisa waxa ay ku fikireen in haddii madaxweyne Hirshabeelle looga dhigo beesha Abgaal isla markaasina kursiga aan lagu cariirin doorashada soo socda waa sida ay ayaga u fikireen. Halista qorshahan xambaarsan yahay ayaa ah inuu keeni karo kala tag maamulka Hirshabeelle oo markii horeba ku dhisnaa khilaaf aad u xoogan, waxaana cad in beesha Hiiraan ugu weyn ay ka hor imaan doonto qorshaha iyadoo xaaladda Hiiraan iyo Shabeelle dhexe ay mar kale noqon doonto laba gobol oo kala taga sida Gedo iyo Jubbaland isla markaasina ay adkaan doonto in laysku soo dhaweeyo markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhib badan iskugu keenay. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aansaday inuusan xilka mar kale isku soo sharaxin, taas beddelkeedana ay dowladda madaxweyne farmaajo ay xil kale la raadinayso, waxaana uu magacaabay guddi soo xula xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle oo ay ka muuqato in xilka madaxweynaha loo wado Cali Guudlaawe. Waxaa la yaab leh in siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ay hadda bilaabeen taageerada qorshaha madaxweyne farmaajo ee meesha loogu saarayo awood qaybsiga isku hayay Hirshabeelle Hiiraan iyo Shabeellada dhexe iyadoo aan la eegin waxa ka dhalan kara isla markaasina caqabada halkaasi ka imaan karta maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo si odaynimo ah halkaasi u dhisay. Xilligan oo kale bishii Agoosto 2017 waxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dowladda madaxweyne farmaajo soo saartay go'aan ay ku sheegtay in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle ay ku tartami karaan musharaxiinta beesha Xawaadle oo keliya, taasoo hadda inqilaab ku socdo. Madaxweyne farmaajo wasaaraddiisa arrimaha gudaha oo markaasi xilka uu ku hayay Juxa ayaa horey u sheegtay in kursigan isku soo sharaxi karto oo keliya beesha Xawaadle isla markaasina xilligaasi waxaa ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ciladdii shalay qabsatay dayuuraddii Turkish Airlines, diyaaradda Turkish Airlines oo siday 207 rakaab ay kuna wajahneyd dhinaca dalka Turkiga ayaa la kulantay cilad dhinaca oksijiinka ah kadib markii uu gabaabsi noqday xilli ay sii gelaysay hawada dhinaca Itoobiya, sida uu sheegay maamulka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in diyaaradda ay si nabad ah ku soo cagadhigatay iyadoo eegeen injineerada shirkadda duulimaadka si loo hagaajiyo. Diyaaradda ayaa waxa ay saacadu markay ahayd 11:15 duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ay ku dhaweyd hawada dalka Itoobiya ku timid cilladda, hase ahaatee markii dambe waxa ay si nabad ahi dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoo nabad qabta, mana jirto halis hadda ka dhalatay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ahi. Diyaaradda ayaa ugu dambeyntii hay-addu sheegtay in loo hagaajiyey xiriirka duulimaadka kadibna ka duushay garoonka. iyadoo gaartay dalkaasi Turkiga oo ay hore ugu socotay isla markaasina ay bad qabaan dadkii rakaabka ahay ee halkaasi saarnay.